kulanti wacan oo wanaagsan daawada meel walba aad joogtid ku soo dhawoo barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka qodobada barnaamijkan kugula wadaagi doona waxaa kamida wararkii ugu dambeeyay dagaalada u dhaxeeya Soomaalida iyo Cafarta ee ka soconaya deegaanada ku yaala gudaha dalka Itoobiya macluumaadka qasaaraha halka ay kala joogan ciidamada dagaalamaya markabka ay leedahay dawladda Iran ee lagu weeraray badda Cas iyo qasaaraha soo gaaray markabkaasi dawladda Turkiga oo gabi ahaan bixirtay hantidii ay lahaayeen in ka badan 307 xubnood oo laga shakiyay inay ka tirsan yihiin kooxaha argagixisada dowlad tooska wada jirka ay sameeyaan dawladaha Pakistan iyo sidoo kale Iran iyo qiyaanada la sheegay dawladda Saudiga inay ku kacayso hadii xiriir ay la sameeyso Israa'il qodobadaas iyo kuwa kale ayaan kugu wadaagi doonaa barnaamijka marka la ku soo dhawo falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee MARACADDE show labadii maalmood ee la soo dhaafay dagaalkii ugu cuslaa ee u dhaxeeyay ciidamada Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Cafarta ayaa waxay ka dhacayeen deegaano dhowr oo ka tirsan xuduudda ay wadaagaan labada dowlad deegan wararka naga soo gaaraya gudaha dalka Itoobiya ayaa waxay sheegayaan in dagaalkii ugu cuslaa uu ka dhacay xuduudda labada deegan waxana lagu waramayaa markii dambe ciidamada Liyu Police inay qayb ka noqdeen weerarkan xogaha macluumaadyada aan ka helayna deegaano dhowr oo ka tirsan gudaha dalkaasi Itoobiya gaar ahaan deegaanada lagu dagaalamayo ayaa waxay sheegayaan in weerarka lagu qaaday ciidamada Cafarta markii dambe maadaama markii hore lagu eedeeyay in iyaga ay ka dambeeyeen weerar lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo Soomaaliya sida lagu sheegay macluumaadka laba deegaan ayaa ugu daran kuwaas oo weerarada ugu xoogan ay ka dhaceen 24 saac ee la soo dhaafay waxaana deegaanada ugu daran ee dagaalada ay ka dhaceen ka mid ah deegaanka dan la helay iyo deegaanka garba ciise oo sida la sheegay ku yaala dhanka xuduuda dagaalkan waxa uu saameyn karayaa ilaa dalka Djibouti maadaama deegaanada lagu dagaalamayo xuduuda Djibouti ay ka dhowdahay sidoo kalena ay deegaan dadka Cafarta iyo Soomaalida waana laba qabaail oo deegaan ahaan xitaa la sheegay in halkaas ay saligi ay ku leeyihiin ciidamada Liyu Police oo dagaalka qayb ka ayaa saraakiishooda waxa guulay ka sheegteen dagaalkii ugu dambeeyay ka dhacay deegaanada xuduuda waxana ay sheegeen in in ka badan 80 ruux ay ka dileen ciidamada Cafarta warbaahinta deegaanada Soomaalida iyo warbaahinta Cafarta ayaa waxay u muuqdaan kuwa la kala safan dhinacyada dagaalamaya waxana dhan walba guul uu u qirayaa inuu dhanka Soomaalida ama Cafarta u gaaro maadaama yiin warbaahinta deegaanadaasi ka soo jeeda wararkii ugu dambeeyay dagaalka aan ka helayna waxay sheegayaan in ciidamada Liyu Police ee Soomaalida ah ay gacanta ku dhigeen deegaanka xeel qalac leh oo sida la sheegay ay ku sugan yihiin meel aan ka dhereen ciidamada Cafarta waxana lagu waramayaa in halkaasii lagu hareereeyay ciidamada Cafarta dagaalkaas ayaa tan iyo shalay gelinkii dambe wuxuu ka dhacay galbeedka gobolka City oo ka tirsan dowlad deegaanka waxana lagu waramayaa in saaka la arkay ciidamada Cafarta oo halkaasii isaga baxay marka la eego ugu yaraan 100 qof ayaa ku dhintay dagaalada dhexmaraya maalmihii la soo dhaafay Soomaalida iyo Cafarta maamulka deegaanka Soomaalida iyo maamulka Cafarta waxay ka hadleen dagaalkii shalay gelinkii dambe dhacay waxaana midba midka kale ay ku eedeeyeen in iyaga weerarka uu ku horeeyay Cali Badal oo ah wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in 25 qof ay dileen ciidanka Cafarta jimcihii la soo dhaafay weerar kale oo isxigeen ay ku dileen dad rayid ah oo tiradooda aan la garanaynin taliye ku xigeenka booliska Cafarta Axmed Xumed oo asna dhankiisa la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in dagaalkii ku dhinteen ilaa 100 askari oo labada dhinaca waxana uu sheegay in Soomaalida weerarka ay soo qaaday ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida waxay weerar aaga harug iyo sidoo kale gawane ay soo qaadeen iyagoo adeegsanaya hub culus oo ay ka mid yihiin qoryaha darandooriga u dhacay iyo bambaanooyinka caruur iyo haween ayaa la dilay iyagoo iska hurda ayuu yiri Axmed oo ah taliye ku xigeenka ciidanka booliska ee Cafarta sidoo kalena wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida Cali Badal waxaa sidaasi si lamid ah u eedeen u jeediyay Cafarta isagoo sheegay in dad rayid ah waxyeelada ugu badan ay soo gaartay waxaa la arkay dhalinyaradii ugu badnaa oo haween iyo rag bale kuwaas oo dhigooda bixinaya sheegayna inay ugu deeqeen ciidamada Liyu Police oo sheegeen inay difaacayaan deegaankooda xaaladda waxay u muuqataa mid ka sii dareysa xiisada dagaalna waa ay sii kordhaysaa waxaana la ogeyn sida xaalka uu noqon karayo ma ku sugan tahay deegaanka lagu dagaalamayo ama xitaa deegaanada u dhow qaybta hoose aragtidaada noogu reeb sida xaalka uu yahay maanta mahadsanid macluumaadyadaasi ku saabsan dagaaladaas halkaasii ka soconayaan wararka kale ayaan ku eegi doonaa waxyaabaha ka soo kordhay insha Allah markaan aan eegno wararka caalamka ugu waaweyn
wararka naga soo gaaraya biyaha badda cas ayaa waxay sheegayaan in weerar lala eegta mid ka mid ah maraakiibta dawladda Iran markabkan oo Zavis lagu magacaabo ayaa la sheegay in miina ay ku haleeshay biyaha badda cas sida mas'uuliyiin ka tirsan dawladda ay ka soo xigtay wakaaladda wararka ee Tasniim oo baraheeda bulshada ku baahaysay macluumaadkan kadib markii ay soo xigteen saraakiil dawladda ka tirsan markabkan Iran ee leedahay ee Zavis lagu magacaabo ayaa waxa saldhig u ahaa sanadihii la soo dhaafay biyaha badda cas waxaana uu taageerayay ciidamada kumandooska ee dawladda si Iran iyo sidoo kale maraakiibta ganacsiga isaga oo ka hortagaya kooxaha burcadbadeed ee howlgalada halkaasii ka sameynaya sidaas ayaa lagu yiri warbixinta lagu qoray wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency warbaahinta Al Arabiya ayaa sidoo kale mas'uuliyiin aan magacooda la sheegin waxay ka soo xigtay in weerarkani markabka lagu la eegtay xeebaha dalka Eritrea waxaana la sheegay markabkan in xiriir uu la lahaa ciidamada ilaalada kacaanka ee dawladda Iran laakiin waxa la sheegay in aan la bixin wax cadeymo ah oo la xiriira inuu taageeray markabkan ciidamada kumandooska ee deegaanada badda ku sugan waxa lagu waramayaa in kani u yahay mid ka mid ah maraakiibta dawladda Iran ee waxyeelada soo gaaray tan iyo markii ay xiisada u dhaxeysa Iran iyo Israa'iil ee dhanka maraakiibta ku saleysan ay sii kordheen bishii February ee sanadkan maamulka yahuudda Israa'iil ayaana marar badan waxay ku eedeeyeen dawladda Iran inay maraakiib iyaga ay lahaayeen oo ganacsi gaar ahaan shakhsiyaad Israa'iil ka soo jeeda lagu bartilmaameedsada biyaha badda mas'uulna ay ka ahaayeen sida ay ku sheegeen cadawgooda oo waxyeelo gaarsiiyay maraakiibtaas dawladda Iran sidaan si la mid ah maraakiibtooda ayaa horay waxyeelo loo soo gaarsiiyay waxaana ay ku eedeeyeen Israa'iil waxaana muuqanaysa in xiisada ugaarsiga dhanka maraakiibta ee u dhaxeysa Israa'iil iyo sidoo kale dawladda Iran ay u muuqanayaan kuwa sii kordhaya xiisada gacanka ku soo korodhayna waxay noqon karaysaa mid saameyn ku yeelata maraakiibta ganacsiga ah ee biyahaasi adeegsanaya macluumaadyadaas waxyaabaha ka soo kordha xogeena kale ayaa ku ogaan doonta insha Allah inta aan ka bixin macluumaadyada dawladda Iranna dawladda Iran iyo sidoo kale ciidamada Pakistan ayaa waxa la filayaa in ay soo gabagabeeyaan dhoolatus ay ka sameeyaan sida la sheegay biyaha gacanka Persia waxana ay dhoolatuskaasi la sheegay inuu ku soo aaday xilaysii kordhaysay xiisada u dhaxeysa xukuumadaha Tehran iyo Washington mas'uuliyiinta dawladda Iran ayaa laga soo xigtay in dhoolatuskaasi la sheegay inuu yahay mid ay ka qayb qaadanayaan waxana isdhaafsanayaan macluumaadyo kala duwan oo dhanka badda iyo khibradooda ku aadan dhoolatusyada saraakiisha ciidamada dawladda Iran ayaa waxay shaaci ka qaadeen in dhoolatuskani uu qayb ka yahay qorshe la doonayo in sara loogu sii qaado xiriirka ay ciidamada badda iyo saraakiishooda dawladda Iran ay la leeyihiin dawladaha kale ee dunida dawladda Pakistanna waxay sheegtay in dhoolatuskani uu yahay mid sanadkiiba mar la qabta kaas oo ay heshiis isfaham ah oo labada dawladood u dhaxeeyay waxaana sanadkii la soo dhaafay saameyn ku yeeshay caabuqa COVID-19 iyadoo iminka la sheegay in la sameeyay dhoolatuskaas dawladda Pakistan ayaa waxay saaxiib la tahay dawladda dhowr gobolka waxaana ka mid ah dawladaha Iran iyo Turkiga oo dhoolatusi wada jir ah ay sameeyaan markana aan eegno dawladda Turkiga ayaa waxa la sheegay inay la wareegtay hantida ay lahaayeen 377 qofood kuwaas oo la sheegay in ay qayb ka yihiin kooxaha argagixisada dawladda Turkiga oo qoonsan tahay iyo kooxda lagu eedeeyay inay ka dambeysay afgambigii dhicisoobay ee sanadkii 2016 xubnahan oo 377 ruux gaaraya ayaa la sheegay in hantidooda la wareegay subaxnimadan Arbacada ah waxaana la sheegay in ay ku jiraan saraakiil sarsare iyo mas'uuliyiin dhowr ah kuwaas oo xiriir la leh sida la sheegay kooxda PKK oo dawladda Turkiga argagixisa oo qoonsan tahay iyo kooxda Feto oo Fadxullaahi Gulen uu hogaamiyo oo Turkiga argagixisa uu aqoonsan yahay sidoo kalena lagu eedeeyay in ay ka dambeeyeen afgambigii dhicisoobay ee ka dhacay dalka Turkiga sanadkii 2016 wasaaradda maaliyadda ee dawladda Turkiga ayaa waxay ku dhawaaqday in hantidaasi ay lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Fadxullaahi Gulen oo ah Fadxullaahi Terrorist Organization waxay u taqaanaa dawladda Turkiga kuwaas oo ka dambeeyay afgambigii dhicisoobay ee 2016 ka mid ah xubnaha hantidooda lala wareegayo dawladda Turkiga gabi ahaanba ee blogga ay ka saartay wasaaradda maaliyaddu waxay ku sheegtay inay ka tirsanaayeen kooxda Fadxullaahi Gulen ama Feto loogu magacdaray sidoo kale 77 xubnood ayaa la sheegay in lala xiriiray kooxda PKK halka inta soo hartayna la sheegay in door weyn ay ku lahaayeen oo ay ka tirsan yihiin kooxaha kale ee argagixisada Turkiga uu aqoonsan yahay qaybaha ugu dambeeya hadii aan eegnana boqortooyada Saudiga ayaa la sheegay in iminka u muuqato ugu yaraan inay doonayso in xiriir ay la sameysato maamulka yahuudda Israa'iil waxaana arintaasi markii ugu horeysa ka hadlay
golaha muslimiinta ah ee dalka Malaysia qoraal ay soo saareen maalintii talaadada ee shalay ayaa waxay ku sheegeen tan inay tahay qiyaanadii ugu dambeysay oo boqortooyada Saudiga ku sameysay dadka muslimiinta ah hadii ay ku dhaqaaqday inay xiriir ay la sameeyso maamulka yahuudda Israa'il dhawaan wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Saudiga ayaa isaga oo la hadlay warbaahinta wuxuu daaha uu ka rogay in Saudiga xiriir la sameeyay Israa'il ay ka horreeyaan shuruudo badan oo u baahan marka hore in la aqbalo laakiin golaha Islaamka ee dalka Malaysia ayaa iminka waxay shaaci ka qaadayaan hadii boqortooyada Saudiga ay sidaasi ay sameysay ku kacday mid ka mid ah qiyaanooyinka ugu waaweyn falanqayntii siyaasadda ee arrimaha sirdoonka ee MARACADDE show waa naga inta qaybtan qaybta xigta intaan ku kulmi doono nabadgelyo